muqdisho waxaa maalmahan ka socday shir ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Maanta ayuu galay maalintii afraad, waxaana laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban oo uu akhriyay mid ka mid ah ka soo qaybgalayaasha shirkaasi. Shirweynaha wadatashiga is-afinta beelweynta Muddulood, warmurtiyeed Muqdisho 3-6 bisha August 2020, beelweynta Muddulood ayaa shir wadatashi iyo is-afin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3-6 bishii August 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mawlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyay oo lagu qabtay Muqdisho 23-kii bishii 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hogaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga is-afinta waxaa ka soo qaybgalay ergo gaaraysa ilaa 5,000 oo qof 4 maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo u hogaaminayaan duubabka, culumaawdiinka, cuqaasha, siyaasiinta, ganacsatada, aqoonyahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Muddulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matelaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaalayn mugle, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba, shirku wuxuu soo saaray warmurtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga, beelweynta Muddulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si degdeg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabadiidka. Beesha Muddulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoreynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda, shirka wadatashiga wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka baarlamaanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo metelaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11-aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Muddulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso in ay dardar geliyaan howlaha la xiriira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaanka 9-aad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran golaha horumarinta danaha Muddulood. Beesha Muddulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo golaha horumarinta danaha Muddulood. Beesha Muddulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in doorashooyinka qaran ee 2020-2021 ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma waqtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya.
shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadu in ay dhowraan kuna dhaqmaan ilaaliyaana dastuurka iyo shuruucda dalka una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladnimadiisa arrimaha bulshada shirku wuxuu soo dhaweynayaa isla markaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta madulood shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta madulood si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud waxayna ugu baaqaysaa meelaha hawiye gogol dib u heshiisiineed sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah iyadoo ay gogosha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed maadaama ay tahay gogoshii dalka shirku wuxuu soo dhaweynayaa sahaminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Hawaii Garab cad wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo beesha madulood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed sidoo kale waxay soo dhaweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Soomaaliland gunaanad iyo mahadnaq beeshu waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ee beelweynta madulood beeshu waxay u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka guddiga qabanqaabada iyo culimada diinka si gaar ahna mawlaca macalin nuur oo suurtageliyey qabsoomidda shirkan beeshu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada madulood oo suurageliyey qabsoomidda shirka wadatashiga ugu dambeyn waxa ay beesha u mahadcelinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adkaa ay soo martay waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed wabillaahi towfiiq cumar yuusuf maxamed raadiyo iyo telefishinka city muqdisho